magaalada Kismaayo ayaan ku hormaraynaa ammaankeeda ayaa si aada loo adkeeyey iyadoona maanta ay ka dhacayso doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shan Musharax ayaana ku tartamayso doorashada uu ka mid yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe. Shanta mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay dumar tahay, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Doorashada madaxtinimo ee maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ayaa ka duwan doorashooyinkii ka dhici jiray dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona guud ahaanba magaalada Kismaayo ay hakad ku jiro, islamarkaana gaadiid aysan soo geli karin, diyaaradna aysan imaan karin, dhanka batana aysan maraakiibta iyo duumanka ay ku sixiran karin. Doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dowladda Soomaaliya waxay hore uga celcelisay in aysan aqoonsan doonin dadka ku guuleysta doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana lagu dooranayo hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale, beesha caalamka hore waxay u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona doorashada maanta ay soo cusbixisay hardanka Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Waxaana dowladda Kenya ay taageersan tahay inuu ku soo baxo musharax madaxweyne ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, halkana dowladda Ethiopia iyaduna ay la safan tahay dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya aysan taageersanayn madaxweynaha hadda Jubbaland hogaamiya ee Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe. Doorashadan oo ka duwan doorashooyinkii hore ee maamul goboleedyada ka dhici jiray ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid hore loo sii diyaariyey islamarkaana uu ku soo baxaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markii labaad sidan oo kale waxa uu la sheegay in uu u afgambinayo doorashooyinka maamulka Jubbaland, islamarkaana maanta waxa ka dhacaya Kismaayo hore loo diyaariyey sida ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradsan maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale, doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka horeeyey midii guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo dhammaan la soo wada doortay kuwii hore u joogay inay guddoomiyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta codayn doona qofkii noqon lahaa hogaamiyaha afarta sane ee soo socota Jubbaland hogaamin lahaa. Axmed Madoobe ayaa laba jeer waxa uu ku guuleystay in uu hogaamiyo maamulka Jubbaland, hal jeer oo ku meel gaar ahaan loogu dhiibay, iyo sidoo kale hal jeer uu ku guuleystay xil madaxweyne uu u tartamay. Markii saddexaad ayuu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo siyaasiyiintu ay sheegayaan in doorashada maanta loo badinayo inuu ku soo baxo hogaamiyaha Jubbaland ee hadda talada Jubbaland haya Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe. Dowladda dhexe iyo beesha caalamka horey waxay u sheeganaysan aqoonsan doonin doorashooyinka iyo waxyaabaha ka soo baxa ee Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay guryahooda u kala wareejisay qoysas isku haystay guryo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Adduxiid Cabdullaahi Daahir ayaa ka warramay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa guryahooda dib ugu wareejisay laba muwaadin oo sheegay in xoog loogu haystay. Muwaadiniintan oo horey ugu qancay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inay cadaalad heleen, kuna farxeen muddo kadib inay dib u helaan guryahooda. Magacaygu waa Saynab. Waxaa laygu wareejiyey booskan aan hor taaganahay oo muddo badan layga haystay. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa meeshan xukuumadda jirta. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaashii ka qayb qaatay hawshan, oo maxay ahayd guddoomiyaha maxkamadda ugu horeeya oo guddoomiyihii dhintay oo gobolka Banaadir Allah u naxariistay uu ku jiro, oo maxay ahayd oo taliyaha biliiska, taliyaha qaybta bari, taliyaha saldhiga, taliyaha saldhiga hurba, dhammaan intii hawshan ka qayb qaadato dhan mahad baan u celinayaa. Cadaaladuna ha jirtaan leeyahay. Ilaahay baa mahad iska leh. In waafajiyey maanta inuu xaqayga aan helo oo dowladda Soomaaliya dhammaanteed hadday tahay garsoor iyo hadday tahay madax iyo hadday tahay taliyayaal iyo ciidamada qaranka oo qaybahooda kala duwan aad iyo aad xil badan iska kaayan saaray. Afar sano ayaan ku jiray dacwadan. Maanta Ilaahay ii suurageliyey. Waxaa iigu dambeysay maantii uu yiri guddoomiyaha maxkamadda intaan ku noqday uu yiri
وحاد سميسان وان بدنين صبرا مدحدين انها انكارين لنا شعباتين درينكين وان هينا وان ادين شغينين ما انت يقدم بيدي وركاسو يير وحا يقول حكتا تليها قايبتا او اكتايدا تاغن اون هبايراتا وحير او دبا اتوسين اون وحالي ويدي جرين هديتا هاي اسكري متك اسري او بلا يقول شغيي سي اذياد وقايمة بدن وحا ان لاي هاي وادع وحا ان ديكرا وحا كلاما إلهي وحا أن تبانينو وأنك أن نقوض المقان إلهي نوضا ما يسترو لابدان موادين وآيمان تا محكمة دا قبل كبنادير كووري جيسي قريوهو دا وكويا لدك مدى ياخشي دا مقال لدى مقدشو عيا قوابتا لوغو وريجينا يي وحا كوسوغنا تليها سالليغا دك مدى ياخشي ديو تليكو عيانكا سالليغا بوليس كدك مدى هروا قرصور عبد الرحمن سعيد أحمد وكتر سن قرصور ياشا محكمة دا قبل كبنادير ومدشاس كوسوغنا ayaa sheegay in ay dhamaatay xilligi guriyaha muwaadiniinta xog loogu heysan jiray. Ay bismillaahir rahmaanir rahiim. Maanta halkan waxaan isugu nimi fulinta lambarkeedu yahay 53 ku taariikhaysan 2018 loo fulinay ninkan ay taagan oo ah loo fuliyihi oo magaciisa la yiraahdo Axmed Macallin Xuseen Awale. Runahaanti aad bay anaga muhiim noogu tahay maxkamad ahaan in kiisaska maxkamadda ka soo baxaya iyo xukunada ay gaarayaan maxkamaduhu in ay fulaan waxaan u mahadcelinayaa dhamaan dadkii ka qayb qaatay oo ugu horeeyo gudoomiyaha maxkamadda sare oo soo saaray habraac lagu fulinayo ay ku wada shaqeynayaan hay'adaha kala duwan ee dawladda ee qaabilsan kiisaska la fulinayo oo ay ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu wareejinayo Zainab Maxamuud Axmed oo ah maamadan ay agtaagan meesha lagu wareejinayaana ay tahay meeshan in muuqata ee hadda booliisku ay saaka soo galeen subaxii hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horeeya taliyaha qaybta bari taliyaha saldhiga yaqshid Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir Dalsan TV Muqdisho عبد الحيد هذا هو مهسن يهي مركنا حكومة دا الصومالية وحي شاكتين دا بعيستا لعاك تعصوبة يكو حرانتهاي ان دالك لقاع فيو دي مها لقول ايهاي سالح الواسوك ياك ورامي وزيرك وزارة دا مالية دا حكومة دا فدرال كا صومالية مدانة تكتور عبد الرحمن دعال بيلي او شرج رايد حفيسي ساكو قبتي ايا شاكي دا بعيستا لعاك تعصوب شلين كا صومالية يكو حرانتهاي ان صومالية دين تلقاع فيه waxa uu yiri mar uu ka hadlayay arintaas uu soo hadal qaaday caafinta bishii July waxaanu galnay buu yiri imtixaan ku saabsan caafinta deynta sidoo kale waxaanu gali doonaa bisha soo socota ee September isla imtixaan kale oo ku saabsan deynta caafinta ayuu yiri mar uu arimahaas ka hadlayna waxa uu yiri baad dawladda oo baa ku qaadatay hepatic initiative dawladda oo baa ku qaadatay ala heli kara qoladiina research ka sameeyay media ayaa heli kara Soomaali waxa ku qaadanaysa less than 4 years ku qaadanaysa ayay graduate garowdo inteeti laga daayo now halkeer marayna marka horta andeynteedii ka waramo deynta 100 billion yaa inagu leh hadii aan horo ugu waramay waa ku celinaya yaa inagu leh saddex group ayaa inagu leh waxa weeye baanaha international ka IFI iska leeyda World Bank IMF ga African Development Bank weeyaan saddexdaas kaliya la isku geeyay billion wax ku dhaw ayay nagu leeyihiin yaa waxa kale oo jira wadannada oo kala qaybsamay oo qaarnaleeyay Paris Club yaa waxa weeye clubka ku midoobay Paris Paris ba shirka lagu galay ugu horeeyay Paris Club oo Francisco Cher person ka yahay ayaa iyaguna jira 3 billion ayay nagu leeyihiin sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in qarashkii lagu daabici lahaa lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga ee hayaan kala bar iyo bar wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka waxa ay ku jirtaa dadaal ay ku doonayso in Soomaaliya looga cafiyo deynta asuuga maasantahay xukuumadda Soomaaliya waxa ay UK ka dalbatay in ay sii wado ka taageerida tayeenta dhaqaalaha dalka kadib kulan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo shalay xafiiskiisa kula qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee dalka UK waxa ay sidoo kale ka wada hadleen tayeenta dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarada
dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dhanka maaliyadda. Mas-uul ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay waxyaabaha laga wada hadlay. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ay Soomaaliya sameysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay hoggaamiyaan horumarka ay ka sameysay dhinacyadaas. Waxaan ka wada hadalnay ujeeddada fog ay iyo muhiimadda fog ee Soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeed taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fog nala leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud, inay Soomaaliya hormuud u noqoto, ay noqoto codka Soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu galmudug kasoo hooyey lixdii isbuuc oo meesha ku maqnaa iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha maxaa la dhihi jiray dowlad wanaagga uu ku leeyahay. Marka waxaa ayagana waxay noo sheegeen inay 100% taageerayaan. Dalsan Muqdisho ayaad warkan ka dhagaysanaysaa. Markana gobolka Hiiraan, faahfaahina ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay inta u dhexeyso magaalada Baradweyne iyo deegaanka Bu'a Qable isla gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkaas uu khasaare ka dhashay. Saakana lagu soo warramayo in xiisad dagaal halkaas ay ka taagan tahay. Axmed Xuseen Cadow ayaa sii faahfaahinaya. Xiisad salka ku hayso dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramaya inay saaka halkaasi ka taagan tahay. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey maleeshiyada la magacbaxday Macawisley iyo sidoo kale dagaalyahanna ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay deegaanka Jawiil ee hoostaga waa magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho dhinacyada soo kala gaaray. Qaar ka mid a kooxda Macawisleyda horjoogayaashooda oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay markaasi ay dagaal ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas, islamarkaana ay khasaare ay gaarsiiyeen sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena Al-Shabaab ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkaas, laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Macawisley ee taageerada ka helaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan, waxaa weeraro dhowr mar ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, iyagoo inta badan guulo ka sheegtay. Kooxda Macawisleyda ayaa waxa ay u muuqataa in dagaalkooda ay ku sii xoogaysanayaan ama ay dhul hor leh ay ku faafayaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay doonayaan inay ugu awood sheegtaan Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxa uu mucaaradsanaa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Mudoobe shir jaraa'id oo xalay ku qabtay Kismaayo, waxa uu ku sheegay in uu ka tanaasulay islamarkaana hadduu uu taageersan yahay maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Tan aniga u qasaysa markaan soo horumariyo waxaan ku jiri ahaana muddo sanad ah iyo weliba bilo xisbigii isbedeldoonka ahaa ee Jubbaland lahaa sida ay ku socoto sax ma aha. Markaan fiiriyey laba baarlamaan oo iska garab dhisan iyo laba madaxweyne oo la iska garab dooranaya ee isbarbaryaa iyo dib soo food saaray dadka reer Jubbaland oo hadda nabadgelyada ku nool, waxaan ka tanaasulay oo aan go'aansaday in aan ka laabta isbedeldoonkii aan marka hore inta badan ku qaylinayay oo aan hormuudka ka ahaa. Waxaanan u laabtay oo aan u tanaasulay tayda in aan ka horumariyo tan reer Jubbaland. Qodobkaas waa qodobka aniga quseeyey. Qodobka labaad, waxaan marinayaa fariin hawada oo aan u marinayaa reer Jubbaland dhammaantood qolyaha isbedeldoonka ah, danta gaarka ah, inaad ka horumarisaan danta guud ee Jubbaland.